بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. سورة الجاثية آية كوبي اللوات هرين أسارقنا سورة وحيابها أي كوب انتهي يا محتوياتك أي كوبستي يا ضدك سدى أي أقاي بسي ومدي وقت قال رسولك جوكتي صلى الله عليه وسلم يوم لها هذو البئي من أي ضبعا نوعو دي أنكاك نو يدو وليبة المامها أي شيء سورة أي هاي أن ضدك دين تديدي حقك سهر جسد النبي كوك عن صيري عليه الصلاة والسلام. لو القرآن صوت الماني فريق مقعيسا إن كنت الماني أفاكيين شقدوا دينا بين أبوران وضد كبين إيا بلاي الله شيغو يا خرافات لغا ديغا ور لغا مشغولية دين تيلاهي وين صارقني وحلبادو هل كان لغو شيغا يا كوا موقال كودو يهي إن أهل الكتاب كيهين يهودية نصارى ذا ويغن مقعودة إن كشيغن أنانيين وأن من كشيغتين إن إلما إلهيهين انتافك كالقاذين سيدة قرآن كوكا ورمي نحن أبناء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ليت حكم كود أسياد بوحين. وخلق الله السماوات والأرض إلى هاي السموين كي يدركوا أبو ري بالحق عدالة بكو أبو ري حق ولتجاب أبو ري سلو أباليه كل نفس ما كسبت نف ولبوحي الشقيس سلو أباليه وحساب الدنبيس وهم لا يظلمون يدو أن لقو حد قد بيني أن لقو قردرونين أفرأيت كورهن الله ياب من قفك أما أمده اتخذ إلهه وحي أعابد كي شيء هواه ربيتان كيس ربيتان كيس إله كاركتي وأضله الله إلهي نول لمي على علم يدو إلهي وقهي كاسينو هل انت استاهله وختم الرب وحد ضبالي على سمعه مقل كيس وقلبه عقل كيس وجعل وحأويالي على بشري إنه سنغشا وتنضبو البصاري فمن يهديه يا هنونيني من بعد الله من بعد إضلال الله انتو إلهي لمي كذب أفلا تذكرون مي إذان وأنتوب إذين إلهي وحكا دقيسنين الله وعدك سنغيستو هيدا فعو قال هذا روان من كا مدد بان ملايب إلهي إن أنسما يو قف ديني إيمان له وعمل صالحي عبادة عن كواه إن المجرم دنبيل أكلم دقيه مساسي موده هذه الدنيا دا يتاسكرد علي كمرد عي سيلها يكتسي آخره الدنيا دا وحر دعاه إن لبك لقران وآي مرارك قار كود الله اسكو ولاقوه قف ديني إيمان له إلهي يكتسي ميسان كله إلهي يكتسي اللان ديره قبأ يمدقون إلهي يكتسي لما دا إن لك قد قديا وعالم كوقتي اسكب بضنبا مسلك دحدي سيتاس بدن تايبا يا حسين يا وناكسن مرك الله يلاهدو ان مرر فر بدن لبا امانه قفان قيم كيس وناكسنين با لبا امانه مرك هاد تاس ددك اسكغا جيرتو الهي اسكغا ما جيرتو سبحانه وتعالى الهي امدنا وا او كلا عدي رسولك وا كلا عدي وحيغي كو عدهي قف حن يقف وناكسن ما سن اجترح اجتراح هو اكتسبوا كو عملوا السيئات وكسبوها حمام بي بوشاقينو فرح الله قلينو إلهي بي قدبك قلينو أمدهي قلينو آخراني اتورانو كو عيب تاليه ميان كلام مدقا يا كالذين آمنوا وعملوا صالحات وعدالة درو قفك مركز عدالة كدونا يسهل كاكا كو إلهي كرو قاضي هدو كرو قاضو كإلهي هاسو لغينا وهاسو لغيو عدالة كسو هدو سيدا عكس يدبا كشاقيني أما أمدو واحي كشاقيني سابا ويهي إن له روم مريء الله قدمه الله أمانه الله سوق جليه الضعفاء الخونة تذكر تمرت درنا خائنين تاع الله دبديه الأقوياء الأمناء تذكر أودنا له أود ومضى كو أي كو إصلاحيان إسكله آمن كناه كون هذي خنكة صلاه كون كنا خنكة صلاه المريء محاد كسوق يسادة وارمي يستبر رجوي ويا إنكار دعي أستامها آخر السمن كان وكسير لقي النبي عليه الصلاة والسلام وأهرماء إنه أرك إنه هذا السقبضة مركا إنه قطه قامني قيادة مركا إنه قطه أرهن للشاغة مركا أي تهي وحل لقلقاتيه ضدك أكتو ذمرر فرب ضنوحا الذين اجترحوا السيئات ضدك حمان تفلاقي ما بضله قفكا كلنا وسلو الضربة حمان بالاقو الشاغي ضد شايدان كرد حد ليوم بوحشاغي marka hadii umadaha kuwaas iskaga darmatay ilaahay iskaga ma jiro iskaga ma mid digaya idinkuna ha iskaga mid diganaada ilaahay marka sawaan mahyaahum wa mamatuhum noloshoodii geeridooda ma inaan sibayay moodeen noloshana way ku kala duwayeen labadaas oo ilaahay ba kala fadelay geeridana way ku kala duwayeen waa dhab weeyo ilaahay waxba ino ma qarinine quraanka dhaxdiisa umadu u baaqay waliba islaamko kaliya uma yeerin ya yuhannas إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم ما حين نقول معنى هيد إن أكرمكم كإذن كل الله رئيسان ده إذن كو قبل نمره اللغة دين انت تكو هذا حق كلاو نرق كإذن كل الله رئيسان إذن كو قبل سنة إذن كو دلت سن واك تقوى له كإذن كو قبل سنة إذن كو نعصي سنة إذن كو ضعف سنة waxa weeye ka aan taqwa dalahayn diin iyo iimaan lahayn inagu saasayno fasireyna qolad u doonaya ka soo jeed
ku faano iyo ku loo faano ku doonaya ha ka soo jeedo. Marka la ilaahay waxa uu huwa aclamu bikum id anshaakum min alard wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzaku anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. ilaahay caloosha hooyadiin ayuu idinku ogaaya oo idinku barbaariyey. id antum ajinna idinkoo dhicis yar oo uurka hooyo ku jira ah fii butuuni ummahaatikum halkaasuu idinkaga warhay. mid waliba qoladuu doonaya ha sheegto, dabaqaduu doonaya ha sheegto. falaa tusakuu anfusakum buu ilaahay yidhi, ha iska kay dhaadhicinina dee, ha isagu ka ammaanina sida dadka kale ula hadashaan ha ila hadlina wey. falaa tusakuu anfusakum nafihiinna ilaahay ha isu ammaanin oo ha iska dhaadhicinin oo sidan aan ahay oo sidan aan ahay. markaad dadka leeda dee ilaahay baa saa ula hadlaysa kadaa. markaasaa ilaahay wuxuu huwa aclamu biman ittaqaa isagun baa ilaahay ogsoonka taqwad leh, taqwad leh ee wanaagsan, ee wanaagsan, ee suuq leh. marka runtii arintani waa arrin aad muhiim oo ilaahay nagu baraarujiyay. anigu saamaan yeelina idinna ha yeelina wey, anigu qof xun iyo qof wanaagsan maan simina dee idinna ha simina, adduun iyo aakhira ma sinna idinna ha simina. saa maa yaxkumuun cidda sintaana, saa maa yaxkumuun wey jawaabtooda, xukunkoodu wuxuu yahay, dulmi bay hayaan, cadaalad ma hayaan, qiyam ma hayaan, laguma dayan karo. qiimaynta inaynu ilaahay ka qaadanayno kayna tilmaamayana uu yahay, cadaaladna isagu inoo hayo. dee waaba kan, khalaqa allahu samaawaati wal arda bilxaq, caalamkan wuxuu ilaahay ku abuuray xaq, cadaalad buu ku taagan yahay. wuxuuba hadduu cadaalad darro ku bilaabmo isma taagada. caalamkaasi intaa ma jireen oo ma soo socdeen oo wareegiisa iyo meerayaashu si ay u habaysayn ma socdeen haddii dulmi jiro. bilxaq caalamku cadaalad buu ku taagan yahay. ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. معناه ذو حوية عالم كان انتي لا بوري حسابي الجزاء بعد ما بيجي الظلم ما تشروه مش انتي بالله سوق صار نقرا يا ريكورد بعد تشروه كيد بالله نجا يا قرال بالله سوقف دون قيامة إلهي ألابتي سيو ديبت ملاك تأيا لك سوقف يا ولتجزى معناه ذو حوية سكون معناه تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. عمل كيف هذا كلاجة يبرك عالم كان عالم كلا كذا بيا عالم كان نوى ماشي تجابة ده عالم كاس نوى ماشي دجانك يا أبو المريض. مرك السد السد وفهم إسحاق هو السد نرش أفهم إسحاق صعطاء إلى هاي وجوابية كود هم بنا حكمة ده هاي عالم كان وكو أبو ريا سرت نرش أيكم فإن فهم سينية. هدي أنه هل كهرة صار لفنا قلادة قلادة كلاك. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. إلهي سيبوح كلكت هواء الهوى هواه وربيتانكيس هوائيين والله إله لقرآنك عبارة والدورية إباحيين والله إله وكوى إلى ذو نكحر من الدين إيه إله باء بري هراء هبسانتم وروح أنو بري هراء كتك وكوى مسلم كمارك الله الله يعني إلى الله وما ضيهو waxay idin dib riday diintan iyo ilaahan aa ku meereysanaysaan anagu beri horaanu kaniisadda iyo ragga wadaadada ah ku jira iyo ilaah lagu caabudo halkaasaan isaga xidhayo dimuqraadiyadda iyada iyo qaanuunka iyaga iyo nidaamka iyaga dawliga ah iyo tiknoolojiyada iyada iyo halkaasaan ku duulay xorriyad. marka qadiyadan imika marar fara badan ummadaha aad ka maqasho shucuubta yidhaahda adduunyada waa noo horumarnay markana ay leeyihiin waxaasi waa dimuqraadiya iyagoo aragtida ay ka leeyihiin waxa ay tahay shucuubta in la weydiiyo oo la yidhaahda maxaa doonaysa qaanuunkeeda qaanuunkaasaa la doonayaa in la jideeye bal cod u qaada waxaasaa la doonayaa in la xalaaleeyo codha loo qaado waxaasaa la doonayaa in la xalaaleeyo ama ummadda cod loo weydiinayo ama majliska nawaabka ka wakiilka iyaga looma eegaya ilaahay muxuu yidhi loomana eegaya diini maxay tidhi wuxuu doonayaa ha ahaada qaanuunkaas qaanuunno fara badan baa markaa adiga maqlay kaniisadu inay ka qaylinaya kaniisadii iskristanka meeshan iska fadhiyey baa kasii ashahaadanaya qaanuunka noocaasa kaa noocaasa kii liwaadka kii sinada ragiyana rag iskuursada dumar iskuursada abortionka waxaan la yidhaa ilmihii oo caloosha laga soo rido oo bannaanka iska soo dhigta hooyad dee wax badan oo khaliic ah oo aada u xun waaye qawaaniintaas sidaa u soconaysa rabitaanka dadkun baa lagu saleeyaa ereyga dimuqraadiya markay ku leeyihin waa min annaasi ila annaas
dadku waxay dooneen oo laga soo qaado oo lagu xukumo oo lagu celiyo. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeye, dadka waa si loo adoonsado, si ummadahan hoggaaminta u ahay ay u xukumaan, waa in waxay doonayaan ay ka qaadaan dabeetana ku hoggaamiyaan. Marka dee la yidhaahdo bani aadam maxaa doonaysaana, maxaa doonaysaan sharciyo diiniyad waxba toona loo eegina, dee waxa ka soo baxaya doonitaankiisa ilaah la yidhaahdo, magaca ilaahay u bixiyo alha waa la yidhaah. Lidaalik baa culimo badani su-aal ay ka keenaan, haddii suuratul maayida ilaahay uu ku xalaalayay dumarka ahlu kitaabka in la guursan karo yahuudiya kristanka, war kuwani yahuudiya kristankii ma yihiin? Marar fara badan talow kitaabiyiin ma yihiin mise waa kilaabiyiin? Makaa yare eygaa yare afka ka ursanayaan baa talo isku qolo yihiin mise waa ahlul kitaabkii la sheegayoo dee kitaabkooda wixii uu sheegay bay qadariyaanoo gabadh waa la guursan karaa? Qayb badan baa ku tegay maya, kuwii la sheegay maaha, kuwani kitaabiyiin maaha, waa hawaa'iyiin. Oo kale haddii ummaddu dee hawadeedaasun lagu xukumayo jeceshahay oo lagu wadayo, dee waa hawaa'iyiin baa la yidhaah. Idan markaa waa taa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyada oo ay caayayaan ayaa dowladahooda iyo shucuubtooda iyo saxaafadooda marar fara badan ay leeyihin, dee qofkan wax caayaya ama ilaaha caaya ama nebiye, dee xor buu yahay, xoriyatu saxaafayaan la joojinin, halkaasay taagan yihiin. Waxaad aragtayna way samaynayaan. Idan markaa dee ka awrkiisa kuwaa ku xidhiidhiya maxaa isagana dee ilaahiisa uu noqonaya? Ummadda awrkiisa kaa ku daba qufula yidhaahda qaanuunkiinna noo qaanuun oo ilbaxnimadiinna oo dimuqraadiyadiinna annaguna dabadana ku xidhanay, dee magacay la baxayaan maxaad ku sheegi karaysa? Idan markaa dadka muslimiinta iyagu waxa siyaadadooda iyo sarayntooda iyo xukunkooda leh ilaahay iyo rasuulka, waxay isku khilaafaan. Ilaahay rasuulka u celinaya qiyam bay leeyihin, akhlaaq bay leeyihin, usuul bay leeyihiin. Marka wixii qur-aanku inoo ogol yahay ayaa sharci inoo ah, wixii xadiidku inoo ogol yahay ayaa sharci inoo ah. Ummadda caalamka oo dhami hadiido sida caalamka loola soconayo iyo wixii la xeerinayo waxaan la xeerinayo halkeeda, taas waa siyaasad kale. Laakiin qadiyada asalka ah ee lagu kala duwan yaba halkaas. Maantana taas waa ta usuuq badan ee ummadaha yidhaah waanu ilbaxnay. Midka runtii aan la dafiri karayna jiro weeye alhawaa'iya, rabitaanku inuu dadka aad iyo aad u hago. Afaraayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, waxaynu uga jeednaa in siyaalad dul taagaynaa. Dadka qaarkood baa marka la yidhaahdo mushrikiin iyo majuusiyiin iyo waxyaabaha sawiranaya uun mid sanam caabudaya ama taalla ay u dhisan tahay oo dab ku dulshidaya ayaa la sawiranaya. Laakiin kanina dee waa sanam kale, sida naskuba uu ku sheegay sanam kale weeye. Idan marka qadiyada hawada la yidhaahayo rabitaanku qofka muuminka ma hago, hawadiisu haba diidanaato, laakiin diin baa hagaysa, diin ayaa hagaysa. Waa ka dardaaranku nabigu inooga tegay yahay, haddii qabsataan kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka anban maysaan oo lumi maysaan, lan tadiluu bacdi. Haddii laakiin rabitaanka qoladu ina hogaamiyo oo rabitaanka xisbiga oo rabitaanka shaqsiga oo rabitaanada isbarbar socda, dee waxa ka soo baxaya waxaan la mahadinayn. Waxa ka soo baxaya cuqubada ka soo baxaysa waatan: wa adallahu llahu calaa cilmin wa khatama calaa samcih wa qalbi wa jacala calaa basarihi qishaawa. Dam buu noqonaya ummadaas way dhagiyay indhabeelaysa. Macnaha qofka bani aadamku wuxuu leeyahay manaafil iyo madaarig buu leeyahay. Madaarig wuxuu soo qabta iyo wixii uu soo qabtay manaafid daloolo ay ka galaan, oo sida had iyo jeer waxyaabaha maxsuusaadka iyo mushaahadka iyo waxaynu arkayno iyo waxaynu maqlayno, de si qofka maskaxdiisa u gaadhaan, dee dareemayaashana u soo qabanaya. Dareemayaal macnawiya baa jiro, indhiyo dhiga ah iyo fahama ayaa jiro, dee nasku uu sheegay oo qalbiga qofka u gudbiya, oo waxa indhatiro oo qofka dhagatiraya diin xubada noocana. Rabitaanka qofku kol hadduu hogaamiyo waa indhabeelay oo u dhagabeelay u garaad beelay. Qishaawa waa daboolka. Ilaahay wuxuu ku yidhi faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun, warkaas famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Xaqiisaasuu ilaahay u caddeeyey. Idan markaa dimuqraadiyiin baynu aynu iska dayna baynu uga jeednaa. Erayga dimuqraadiya waxay moodayaan dad badan oo ka dhawaajiya wadatashiga. Wadatashiga ilaahay baa xusay, wuxuu ihi waamruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamr. Waa war iska cadoo waxyigeennaaba inoo sheego wadatashi cidimadiidane, laakiin eraygun u fahan inuu yahay caqiide dabada ku hayo. Caqiide dheer buu dabada ku hayaa oo ah aan hawadeenna ilaah ka dhigan, halkaasuu dabada ku hayaa. Cidda dee falsafadaysa yidhaahda sidaa ma ahana, dee waa lala eegi karayaa. Dee wuxuu leeyahay meel laga raajacaa buu leeyahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya, may noqonin noloshayadu ilaa xayaatuna dunyaa, noloshayada amaba arintayadu may noqonin ilaa xayaatuna dunyaa, waa noloshayadana dunyada. Namuutu wa naxyaa,
نموت وانو دمانينا ونحيا وانو رالانينا وما يهلكنا نما بدل إلا الدهر سنة كموياني وما الله ممسقنا نم بذلك أرنتا من علم أقون ماله إنهم ما هم إلا يظنون ما ينقنن كوا وحمل ملاينا يمو يا أقوني ما جرت وإذا تتلى عليهم مركة قارة الله قد الأخرى آياتنا بينات آيات هيا قاعد أتكل هذه الله قد الأخرى ما كان حجتهم دود دودي ما ينقنن إلا أن قالوا إن إلى هذين بيكو دودين قالوا دين لا وياش ما إلى هذين إيتو بآبائنا أباياش يا كنا إن كنتم صادقين حتى هم شيء جيسان سوى آخرة توسي أباياش أيو قل الله يحييكم إلى هيبا إذن نولين يا إفك ثم يميتكم إذن دل يا مرك جارد إذن كنت ما أدو ثم يجمعكم إذن صار نولين يا آخرة إلى يوم القيامة سقيامة يسوى تاكتان لا ريب فيه أي في وقوعه لعتانك قيامة الشك كما تشوغو ولكن أكثر الناس لا يعلمون دتك انتو دبدن ما سغرانيا لا يعلمون انتو دبدن ما يفهمينو دير دغايي ان دباو ما يالان الكا هورا هدينو ديب اوغو نوقونا ايدا 32 واضله الله على علم لوحد كورنتا كا الهي سكا دغتي هودي سي ربيتانكي سو الهو نوقداي حارانتي حلاشده اي حلاشي حارانتي نيمي هلكا كا وداي وحرنتي لا اورن كرايو لاغو فسري كرا امده مرر بدن ان اسكا الىاليان عقلياتك او هتي علمغو كو هغامين وايو عقلغو كو هغاميو وا نوخ ربيتان كميدا او وخي ولا لا شيغبا اتيرهدا لما وحو ساو نودايده مخايسا اياد او تري مخا سدا حديث كو يري تلو مخو اسلامكو ارينتا كا قبا تلو اسلامكو مخو او ييري با وايا ارينتا عقلانيه لا يراه العقلانيه يا عقليات كل استعمالا waa waxa ummada fara badan diin uga dhigay falsafada kooxo muslimiina haana karkaarka weydaariyay aqoontii saxda ahayd weydaariyay idan marka sharciiga saxiixa la isdul taagaya laakiin lima iyo way midna ma yaalo iyo maxay midna laba oran karo ala ilmin laba macna ay culimadu saareen ilaahay baa lumiyay ala ilmin yadu ilaahay og yahay kan in la lumiyay inuu istaahilo oo de ilaahay baa ogaa wuxuu sii qoray wadadii uu marka mariyay ala ilmin waxa kala lagu fasiray qofkan uu lumay iyada oo waa aqoon leeyahay jahil moohay jahil moohayna waa loo cadeeyo xaqiyo oo arkayo ayuu iska weydaartay insaankuna wuu ka sii eed iyo ayaan darro badan yahay marka uu aqoon leeyahay ee iimaalaantaas ay ku dhacdo waxa ilaahdeen nimankii gaaleeda dahriyin talooranay wabaa yulkuna ila dahruba dahriyin lagu bixiyo arintayadu waxay ku urursan tahay noloshayadana duuyada ilaa hayatuna dunyada waxa akhira la yiraado isku soo noqod is abaal marin midna ma jiro marar fara badan baynu soo aragnay aayad macnahan ka waramayo ila daliila li xahaba inu soo tirinay oo aqli iyo sharci ba leh oo muujinaya nolosha dambe hayatada dambe daliilu ah oo qaar kood umadaha aan diinta lahayniba aqliyadooda ay ku keenay kaga dhawaajiyeen waakiin gaalada kamidhi arintan ka waramay laha adduunyada markaan eegay oo aynu daraaseyno waaqica aynu noolahay taariikhdeeda waxaynu arkaynaa meeshii lagu nasanayay inaan ahay waay qofka bani'aadamkii waxbu baranaya wuu shaqeynaya tacabu galaya waxbarashada markuu meel fiican ka gaaro shaqeystu kay dhigo ayuu baa laga dhaxlayaa ka dhimanaya koow ama uu ka xanuunsanayo uu ka gaboobaya waqtigi uu raaxaysan lahaa ee uu macaansan lahaa ee uu dhadhamin lahaa ayaa cudurro fara badan u diidaya ama gabowba u diidaya ama waabu ka dhimanaya tii markaa muxuu wax ka soo bartu ka shaqeystay hadaan u raaxaysanayn lidarik ba mararka qaar kood ay isku dayaan dadka gaaladu waqtiga ay raaxaysanayaan inuu noqdo waqtigu beeshanka galo qof waxay goonayaan waqtigu qofku shaqeysanayo iyo waqtigu wax baranayo suurkiisa wanaagsan iyo dharka xaragada iyo waa inaanu gashanin aw iska gashada kiisa yar rafqa ah iska wata goordhow marka uu beeshan galo lixdan gaaro ayaa lagu oranayaa odaygu waxa ragoonaya islaantuna way xaragoonaysa xul xaragoon u buusbuusan yahay de rifaniya listan baa ku dhacda waa kan coodcoode waqtiga inaga odayaashii islaamu dharka hunka ay gashadaan ayay gaaladu xaragoodaan oo lagu leeyay imi ku nastayba laakiin uu dareemayaa inaanu nasanin de dhan kale ayaa wax ka haystaan oo deegabowgiiba haystay cudurki marka ma nasanayo
guri yaroo cad uu galay iyo meel raaxala beer raaxala uu tegay iyo suudh qaaliyaho uu gashaday maxay u tariidee waxba uma taraya. Idan markaa wuxuu leeyahay ninkaas waa inay jirtaa meel lagu nasanaya, meel halkan ka dambayso lagu nasanayaa. Inkaari ku dhacday jannadii buu dareemayaa, waanu sa rumaynine war meeshan meel ka dambayso lagu nasanayaa ma jirta. Wallahi inaanay tani meeshii nasadaa waa meeshii rafaadka buu halkan. Markaa ilaahay baa wuxuu leeyahay nimankii saasay dhahaan ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxya. Marka namuutu wanaxya waanu noolaanay, waanu dhimanaynaa oonu dhalanaynaa. Culimada qaarkood baa waxay ku macnayday ilaa geeridii waaba kuwan diidane, waxay diidan noloshii dambay diidayn. Macnuhu maaha namuutu intoonu dhimanno ayaanu wanaxyaa soo noolaanaynaa maaha, oo soo noolaanshaha dambeba waa kay ka soo horjeedaan. Laba mid bay noqon kartaa in cagsu tartiib la ydhaah oo erayga xarafka waaw waxa uu tusinayaa mudlaqul jamacun, labadaa shay in mir la wada helayn way kala qallibmi karaa. Hebel iyo hebel baa wada yimi, ka ku dambeeyey xagga sheegidaaba laga yaabaa inuu soo horreeyeyba. Marka namuutu wa naxyaa, naxyaa wa namuut unbay ka dhigantay. Saanu ifka ugu nool unbaan dhibanayna, wax ka dambeynayaana ma jiro. Waxaa kaloo suurtagala in dadka qaybihiisa ay ka warramayaano ay leeyihiin namuutu ay yamuutu kibaaruna wa naxyaa ay yaxyaa sigaaruna. Kuwayga waaweyn baa dhimanaya, kuwa yaryarina way dhalanayaan. War adduunyadu arrin kale ma haysee? Kanisaduu sii socdun buu gaboobayaa, yamuut waa dhimanaya, wa naxyaa kuwa yaryar unba haddana dhalanaya. Baashtaasi is weydaarataa mooyaane mid baa soo aakhira toosaya, dee ma jira caruur dhalatu noo sheega bay dhahe. Taa laftigeedana waa lagu fasiray, laakiin maaha inay rumaysan yihiin dee soo noolayn dambe. Waxaba qaybta horeba eeg, maahiya ilaa xayaatuna dunyaa nololi waa tanu nolol ka dambeynaysa ma jirto. Wamaa yuhlikuna ila dahr, malakul mawdi shaqaalihiisii iyo awood ilaahay iyo arrinkaasi agtooda ma yaallee. Dabeecadda, dabeecadda unbaana dilaysa bay waa uu iska dhimanayaa un qof hedii wuxuuna waqtigiisuba ka dhammaanaya. Warkiisu halkaasuu maray nimanka ah, waanay saleelin malagii maalinta uu ku yimaadaabay garanayaan oo indhahooda cirka arki doonaan. Idan marka arrinka dahriga la yidhaahdo iyo dabeecadda in wax loo nisbeeyo, waa ku eedaysan niman kale. Wixii noolaada ilaahay baa nooleeya, wixii dhintana ilaahay baa ayaa dilay. Sirra almowti walxayaa, geeridiiyo nolosha ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Cid kale gacanta, sanadna gacanta kuma hayo, waqtina gacanta kuma hayo, cid kalena kuma hayso, labadan ilaahay baa haya. Marka waxay ku eedaysayn inay dabeecadda iyo dahriga iyo sanadka waxu nisbeeyeen. Xadiid saxiixa nabiga waxaa kaga sugan calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Abi Hurayra warinaya, ilaahay baa xadiis alqudsi waxa uu ku yidhi, yaquulu llahu tacaalaa yu'diinii ibnu aadam, ina bani aadam wuu idhibay waa aflagaadeeyey, yasubu dahra wa ana dahru, sanadku caaya anigaana sanadkiya. Siduu ilaahay sanadka u yahay buu fasiray, biyadi lamr uqallibu laylahu wa nahaara, gacantayday ku jiraan arrimahoo dhammi, aniga ayaa gedgediyayo isbeddel ku samaynaya habeenkiiyo maalinta. Habeen iska jiro iyo maalin iska jira midna ma jiro, labadaba anaa wada, waqtigiina labadaasuu ka kooban yahay. Riwaayo kale waxay la tasubu dahra fa inna allaha huwa dahru, sanadka ha caayina, ilaahay baa sanadkii sidaa u wada oo dee u tasarufaya u maamulaya. Idan markaa maaha inaad tidhaahdo qofku waqtigiisa sidana duruufta iga eexatay, waqtigaa iga eexday, waqtigaa ii hiiliyay. Waxaa dadku ay yidhaahdaan hebel waqtigiisa iyo saacidadiisa wanaagsan, hebel waqtigaa u eexday, hebel waqtigaa ka eexday, waqti wanaagsan waxaa waqtiga lagula warwareego, ayaa halkan aan wanaagsanayn oo la sheegaya. Inhum illaa yadunnuun, malay ku socdaan qoftiinaan hayna cilmi ma leh, shaqadiisa iyo aqoontiisa waa ma leh. Aayadaha ilaahay baa hanuunin lahay, aayadaha ilaahay marka lagu dul akhriyana xujadoodii waxay noqotay, maa kaana xujatahum illaa an qaaluu, aayaad ilaahay baa lagu dul akhriyo, aakhiro sheegayo, wacdi sheegayo, soo bixid sheegayo, janno ka warramayo, naar ka warramayo. Jawaab waxay ka dhigeen iimaan laawayaashu inay yidhaahdeen ituu biaabaaina in kuntum saadiqiin, kaana aabayaasha ayaa hadaa run sheegaysa. Intaas oday baa naga dhintee soo nooleeyo, xabaala ka soo kaakiciya. Markaasaanu rumaysanaynaa in aakhiri jirto, dee yaa yidhi odayba adduunka soo noolaanaya, adduunka dabadii baa laga hadlayay. Waa kan ilaahay u jawaabay, qul illaahu yuxyiikum uma yumiitukum uma yajmacukum, saddexda ay midda dambe diidanayeen baa laysu daba dhigay. Yuxyiikum waa nolosha imaka ee urka lagu noolaynayo, yumiitukum waa geerida ku imanaysa insaanka, uma yajmacukum waa ururintii aakhira iyo soo noolayntii. Laa rayba fiihi,
ولكن أكثر الناس لا يعلمون شكك ما تشريك كشكي يتحكي لنا لشكيكيس ولله ملك السماوات والأرض لها شه السموين كإيردل كإلهي بعلك كله ويوم تقوم ساعة ما لنت قيامة ضعي دعيس يومئذ ما لنت يخسر المبطلون يخسر وحق كل درهي سنية المبطلون باطل وضياش بقول درهي كل دعيس وترى وادر كيسا كل أمة أمض والبجاثية يدو تشلبها دقاتي كل تشلبها ودعري كل أمة تدعى إلى كتابها أمض والبقراء الكذبة لو يريا دونك لغا قراي اليوم بالليل مانت تجزون وحل إذن كوابالين ما كنتم تعملون عمل كاسمين يسين بابال دينا هذا كتاب ابن أبو لهي لكني وكتاب كيب لهي قراء الكي ملايكتو إذن كقرين وكان دي ينطق عليكم وإذن كهض ليا تشينو إذن كمرخاتي كعيا بالحق هذا الحق يمرخاتي كحق إنا كنا وحانو هين بول هاي الناس تنسيخك وقرة ما كنتم تعملون عمل كاسميني سوى القرى مولو من واكن ملكي إلهي بإسكالة الدنيا آخرة سيدا ونكسان السيقات التاقي ميرياشي سيئة وحاها بيساني وحسب الدليا انتبا قيامنا وين الدعوة ولا جمارما قط لا جلا هي تهديد يا أكو قبول صدا أكو قناعة دتنا إسكومة ترى مالن تاسة وح خسارة يا كو إلى هاي مجا عودة كده جاي مبطلين المبطلون بعض الوضع النقد قف جوا جاي مركو شقق مدوا والله قوم مجا بحياة إما كاتو قف جوا كشقق يا بعض الله محل أورنايا بزاز هتيو قف جوا كشقق يا تمرت وحلونا التمر هديه كشقيه محي بقول كأي خضرضة بقال يا لورني صاحب البقالة البقال ساسا لغو بحنا يا هو مقعية حرفتك أنا ما هسيقة المبالغة لكن هو مقعة السنة يا قف كان إنه شقلا قبط إذا مركا قفكم مركو باطل وضو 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 سوق وقال لي قد تذكر عالم يسقون باطل كاو هذا يكسده أو مد ودين وقال لي قو وحول مقعة بحيا مبدل مبدلون باطل وضي يا نبي عليه الصلاة والسلام وحسي قفكو مركا ورنت الشيغ ورنت الشيغ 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 إلهي أكتي سواح لقو قرية صديق سيدي أبو بكر بلو أقو بحيي محي صديق قفكو مركو بيانا لن نغضع هذا يستاء بيانتا ووضا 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 ليسك إلهي أكتي سواح لقو قرية كذاب يبين عليه ونعوذ بالله من ذلك إذن مركا المبطلون أري بحينت إلهي بالله سبحانه وتعالى لقى قادنا وما ذي هي أيان در هذا سيكون عذاب وترى كل أمة جاثية وهلك سورة الله ما قعد رأي سورة الجاثية أمة والبا وحضر كيس يدو تشلبها ونعري حقان كو أركيا كلا الله هذا يا وايسة ونبيك وأنا أديك وأنا إنجا قيامها كل يبل لقف في مايا ولا صح هذا يا مركات ما ت أمة ولا تشلبها ونعيس أو تشلبها وحوري ذي يا والله يستاه والله يستاه ووضع الكتاب وجاء بالنبيين والشهداء مركا أمدي لها يستوي أمدها كم ذا هاي سكلا هتي الله إيه قو القرآن كم روحه تلماميتان أمدوا لبين تشلبها ودع صد أري جو عام كل تفيض الإحادة والشمول حنا لم يتهم ويمنكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضية ثم ننجي الذين تقوا ونذر الظالمين فيها جثية إدول أيدين كم يدي بنارته ويكؤروري بولهاي نارته مدول أيدين كم يدي بوكؤروري يعني هذا والله طول مرايا كل يبريش بعدون صارن شيء كسرات لا يرادو نارته إن لو هذا طول مرا واقصر لكن تدنوان رافين بيلهاول أيلهاي بربريس هو بحنه وحول كذا جد بدانا وحول الكذا كتشوتشية قارنا تلبها يقول عيا marka hadii ummad waliba kuftay markii la soo kacay la soo baxay diqaarna ilaahay uu kicinaya qaarna dhulku sii jiidaya la naarta ay gaaraya wa tara kullu ummatin jathiya saasad ku arkaysa ummad walba waxa loo yeeraya kitaabkeedi baa lagu yeeraya wa qof walba waa ummad walba kitaabkii laga qoray iyadoo loo sheegayo wixii amal ay sameeyeen lagu abaalinayo hada kitabuna yandiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun kani waa kitaabkaygu hadlaya سيدنا ابو هلليا حاشيه هلليا قرال كنا سيدي سبا مركو سي قروح بدن وعد عاديه وحلقو تلمامي كرا انو يهي ميد هلليا
oo qoraalku waa axadu lisaanayn, labada carab midkood, carabkan aynu ka hadlayno iyo carabka qoraalka. Marka wixii markuu yahay waxaan madmadow lahayno si cid waliba ay akhri karayso uu hadlay. Marka qoraalkan idinka qoray malaa'igtu idinka daabacday waa kambaalaleeyay. Hebel hebelow, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Istinsaakh waa daabacaad wey, waa qoraal. Wixii aad ku hadlayso dhan baa la qoro, malaa'igtiisii baa Ilaahay u dirsaday subxaana wa tacaala. Nastansikh, xalla waxa aynu ku hadlayno waa qoran yahay. Ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen qufaca iyo aniinka ayaa labadiiba la qorayaa. Haddaad taa habadiso iyo haddaad qufaca badiso, iyagiina waa lagaa qoray. Intoodiiba ama ha la daaya ama ha la xidhe, ah halkaasa iyaguna yaala. Meesha qufac iyo taah la qoray, maxaad u malayn wixii kale ay naga daldalmaya faraha badnaa ee soconaya? Idan markaa fi sukuuti salaama, nabadgelyadaadi waxay ku sugan tahay inaad sharka ka aamusto. Man kaana yuminu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xikmadaha inuu nabi maxamed ka dhaxalay weey, qofka ilaahay iyo aakhira rumaysana inuuna aakhira sugaya, waxaa la soo qufi doono, war ha iska aamus ama khayra ku dhawaaqo. Waa taladii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo marka aad hadalkaaga sii dayso shar oo dhan baa kasoo baxaya, inta khayrkii way yaraanaysa. Markii haddaba lasoo bandhigay qoraalkoodii iyo camalkoodii ee halkan la keenay, la miisaamay, dabcan arrinka loo miisaamayo ee loo tusayo ee markhaatiga loogu sameynaya wax weyn abaalmarini ku xigto, abaalmarintiibuu Ilaahay sheegay. Fa ama alladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadkii Ilaahay rumeeyay camallada fiican sameeyey, fayudkhiluhum rabbuhum, ilaahoodu waxa uu gelinayaa, fii raxmatih, naxariistiisoo jannadiisii uu ku casuumaya. Daalika jannadaasoo la hela huwa alfawzu alcadiim, huwa alfawzu almubiin, waa liibaan cad oo weyn oon qarsoonayn. Wa ama alladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, afalam takun, miyaanay ahayn baa ilaahay uu leeyay isagoo canaan dusha uga tuuray, miyaanay ahayn? Way ahaydeh. Aayaatii tutlaa calaykum, aayadahaygii miyaan laydinku dul akhriyi jirin qur'aankii kariimkaa? Fastakbartum, waa isweynayseen, wa kuntum, waxaa ahaydeen, qawman mujrimiin, qolyo dambiilayaala. Wa idaa qiila, marka la yidhaahdo muuminiintu iyagoo idin wacdiyayay rusushu kolka idinku yidhaahdaan, inna wacda allaahi xaq, warballantaa ilaahay waa dhab, wa saacatu laa rayba fiiha, qiyaamaduna shaki kuma jiro kolka la idinku yidhaah adduunki. Qultum, waxay odhanayseen, maa nadrii ma saaca, ma naqaan waxay qiyaamati, in nadunnu ilaa dhannan, waxaabaan u malaynaynaa waxa idinku malaynaysaan. Wamaa naxnu bimustayqiniin, mana nihin kuwo ku qanacsan, kuma qanacsanin. Abaalmarintiina saasay noqotay. Abaalmarinta aad buu qur-aanku uga waramaa, adduunkii aakhiru isku xidhaya. Adduunyadana dhan ha u goynin, aakhirana dhan ha u goynin. Laakiin markaynu dhimanayno waa laba isku xidh. Waad aag bedelatay, waad aag bedelatay, waxaad ka ag bedelatay caalamka inuu joogno, la yidhaah caalamu dunya, caalamul aakhira unbaa loo gadistay oo loo dhaqaajiyay. Wama almawtu ilaa rixlatun gayra annaha min addaari alfani ila addaari albaaqi. Ninka shaacirka ah waxa uu leeyahay, wama almawt, geeridu may noqon ilaa rixla, waa la safray un, ilaa rixla gayra annaha, laakiin safarkaa isagii safaradii hore uu ka duwan yahayo, min addaari alfani, daartan dhammaanaysaa laga safrayaa, ila addaari albaaqi, daarta aan lagaba tegayn unbaa la tegayaa. Waa agbedelashadaa ku talagal. Marka waxaad ku talagalaysaa waxaad samaynaysoo dhammi sidaa Ilaahay uu sheegay, yow min alayaam, in lagu horkeeni doono. Ummadaha had iyo jeer adduunyadan jooga ayaa marka ay shaqaysanayaan qaarkood waxay u tudhaan rasiidkiisa ama qofku backgroundkiisa iyo taariikhda uu leeyahay buu u tudhaa. Dabeetana wuxuu idhaahdaa, wallaahi waddanka shaqooyinka aan helayo iyo madaxnimada la iga dhigayo iyo amaahda la isiinayo iyo ixtiraamkan bulshada dhexdeeda ku yeelanaya waxa ay ku xidhan yihiin kolba rekoordka aan leeyahay, ay idhaahda. Waatee kuwa gaaladu rekoord bay samaystaan, oo qofkaadi jeer fayl baa loo fulayaa, jariimad muxuu geystay, akhdaadiisa, gafafkiisa, ceebihiisa baa loo ururiyaa. Dabeetana waa goordhow fayl waxaa loo eegayaa malafkiisa, nambarkiisii baa loo eegayaa. Waxaa loo dhahayaa hebel faylkiisa ha la eego hadduu shaqo yimaado, haddii uu markaa ganacsi sameynayo, hadduu cid la shuraakoobayo, hadduu madax noqonayo, dembiyadii baa ururaya. Marka tudhaalo noocaas bay adduunyadooda u sameeyaan. Tii tanaa ka mudan, tanaa ka mudana ku talagal,
waxaa sanadaha aad soo socotay aad samaynaysay inuu yataraakam isdulbaxayuu biirayo. dadkii iimaankii iyo camalka saalixaa sameeyey lahay naxariistiisuu dhexgeliyo way horumareen. dalika huwa alfawzu lmubiin, ku daah. laakiin dadkii gaaloobay gaalnimadoodu noocay ahay, ilaahay baa tafsiir ka bixiyey, gaalnimadu ilaahay aada u necab yahu ka sii cadhoonayo, waata isaga iyo diintiisa iyo qur-aankiisaba la diiday. afalam takun aayaatii tutlaa calaykum wastakbartum wakuntum qowman mujrimiin waidaa qiila ina wacd allaahi xaq. intaasaa istabahaya waa kufrigii, kufrigii akhri, kufrigii ta horeysa waxay noqotay aayadihii ilaahay oo la iska weyneeyey. idaa tutlaa calaykum aayaat, afalam takun aayaatii tutlaa calaykum fastakbartum, oo miyaanay dhici jirin adduunyada intoo qur-aankayga laydinku dul akhriyo, laydinku wacdiyo, laydin sheego, laydinku yeedho inaa isweyneyn jirteen. nooc istikbaar. istikbaarku waxa weeyaan qofka oo ka santaaga waxyiga. waa ka nabigu fasiraya, kibirkuu fasirayaa, wuxuu leeyahay alkibr ghamtu nnaasi walbataru cala alxaq, waa dadkoo la yaryaraystay iyo xaqoo laga santaago. ood u arki weyda xal, xaqood xal u arki weyda wey, xaqa haddaad xal u arki weydo qoladaad doonaysa sheego, waa eedaysanahanaat istakbartu. marka halkii ilaahay addoommaha xidhiidhinaya aayaadkiisa ahayde aayadihiisa u taadiiday, meesha dhinaca doonta u diido, luqaddaa doonta ku sheego, taas waa mid. waxa ay ku weyneeyeen oo kale, wakuntum qowman mujrimiin, shaqadiinu ijraan baa heliya dembi. waxaa kaloo ka soo horjeedeen qiyaamada, waidaa qiila ina wacd allaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadri ma saaca in nadunnu ilaa danna wamaa naxnu bimustayqiniin. aakhirana waa diideen, ilaahay diintiisiina waa diideen, labada waa eed aad u weyn. markaa sidaasaa kiiskii lagu haystay waa kaa. maanta wuxuu ilaahay dadkan ugu sheegaya si ay uga fogaadaan. wabadaa lahum, waxaa u muuqday buu ilaahay yidhi sayi-aatu maa shay, xumaantii camiluu ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen kiisii xumaabaa muuqday. waxaaqa, waxa ku habsaday bihim, iimaan laawayaasha, maa kaanuu bihi yastahzi-uun, waxaaqa bihim waxa ku dhacay, maa shay baa ku dhacay, kaanuu ay ahayn bihi isaga yastahzi-uuna kuwa ku dheeleel, cadaabka ilaahayna ma jiro, kii laftiisiibaa ku degay. wa qiila, waxa lagu yidhi oo loogu jawaabay alyowma, maanta, nansaakum, waanu idin ilaawaynaa, kamaa nasiitum, sidaa u ilowdeen, liqaa'a yowmikum haadaa, maalinkiina la kulankiisa sidaa ugu dhagoolayseen u ilowdeen. wamaawaakum annaar, hoygiinnu waa naar, halkaasun baan idiin hayaa buu ilaahay yidhi. wamaa lakum min naasiriin, dacid idiin hiilinaysaana ma jirto. rabbuna saas ugu jawaabay. daalikum buu ilaahay yidhi cadaabkiinaasi waxaa sabab u ah biannakum idinku ittakhadtum aayaati illaah huzuwan, aayadihii ilaahay waa ku dheeldheesheen. waqaratkum lxayaatu dunya, noloshii adduunyaduna way idinku kadisay. falyowma laa yukhrajuuna minha, maanta oo qiyaamada lagama soo saaraya naarta. walaa hum, manay ahaanin, yustactabuuna, kuwa la canaananayo. warkii halkaasuu ku dhammaaday. hadihi laaya, aayaddaasi aynu arkayno ayaa axadu saxaaba baa uu ku cibaadaysanaya waqti dheer oo qabsatay oo sii deyn weyday oo uu ku celcelinaya. wabadaa lahum sayi-aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun, wixii uu qofkani sameynayo kiisii xumaayoo lasoo kaydiyey oo la biiriyey oo la biiriyey, bal ilaa maalintaad qaan gaadhay ka soo bilow ilaa yowminaa haada, markaad bicayn ilictibaar si dhab u eegto oo aan isqancin lahayn kolkaad u eegto, wixii xumaan aad samaysay iyo waxaad samaan samaysay eed isu xisaabiso, de maxaad u malaynaysa? waxalla wixii oo biiray oo biiray oo biiray baa hortaada imanaya. marka waxa uu ka warwarsan yahay oo uu ka fikirayaa aada uga cabsi qabaa in kuwaa la sheegaya isagu uu noqdo, waa dadka sida fiican u fikiraya wey, aada iyo aada camalkooda uga cabsi qaba inaan kuwaa noqdo, uu ka farxin waayo, uu ka naxiyo wixii loo kaydiyo loo ururiyey, kaasaan ka baqaya. wabadaa lahum sayi-aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun, kiisii xumaabaa soo ururay oo dee kii wanaagsanaabaa meesha ka baxay oo gundhigii baa laga waayo iimaanah iyo asaaskiisi. ilaahayna wuxuu ugu jawaabay maalinta qiyaamaha,
waan idin ilaaway sidaa idinkuba maalinkan u ilowdeen oo kale. Rabbuna tacaala loogu hagaagi maayo sidaa addoommuhu inuu xilaawo loogu hagaagi maayo Ilaahay subxaana, oo sidaa addoommuhu ay waxu ilaawaan oo kale waxu ilaawa. Laakiin marka meesha yaalaabaa waxa ay yahay waxa culamada tawxiid ay ku fasiraan wuxuu la dhaqmayaa si iyagu ay ku haboon, si iyaga ku haboon. Haddii kayd la sheegay, haddii makri la sheegay, haddii istihzaa la sheegay, haddii nisyaan la sheegaba, waa mid iyaga ku haboon ayuu kula dhaqmayaa Rabbuna subxaana. Iyagu miyay ilaaween maalinka? Qofku hadduu ilaawo adduunyadii dee loomaba qaban jirinba, looma qaban jirin oo looma qori jirin. Rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhtana, ilaahayna muxuu yidhi waqad qabiltu. Xadiidka uu tilmaamaya rasuulka sallallahu calayhi wasalam markay muminiintu ku ducaysteen ay yidhaahdeen ilaahay hadaan waxilowno oo aan wax gefnaha noo qabanin, ilaahay wuxuu waan idinka aqbalay, waan idinka aqbalay. Rufica an ummati alkhata wanisyaan wama istukrihu calayh, waxay ilaawaan iyo wixii ay gef uga dhaca iyo wixii lagu qasbo ummaddan looma qabanayo. Marka meesha yaallaabaa wuxuu yahay nimankaas sidee aakhiradii u ahaayeen, sidee ugu dhagooleeyeen, sidaanay cid sheegaysa uga dhagaysan jirin ayaa wax la ilaaway oo kale, wax la ilaaway oo kale ayay u ahayd aakhir. Haba loo sheego, ha loo sheege, sidaanay marnaba qalbigooda ugu soo dhacaynin waxay ka dhignay sida qofka wax ilaawaa arrinkiisu uu yahay oo kale. Kama nasiitum liqaa yawmikum hada wamawaakum annaar wama lakum min naasiriin, balbalaayo kugu dhacdo la yidhi cid kuu jiibinaysa ila qosola hilimaadle, ila baroorina hilimaadle, cid kula baroorata iyo cid kuu gurmata iyo cid kuu maciinta midna la waayey oon waqti ay tagaysana lahayn. Mar kale mar walba wuxuu ilaahay sheegayaa cadaabkiio uu daba yaalla eedii ay daba taalo. Qofkan kiiskii lagu haystay iyo eedii iyo dembigii ayaa mar walba daba yaalla ciqaabkan ilaahay uu yaboo. Kolkii hore waxaynu soo aragnay afalam takun aayaatii tutlaa calaykum fastakbartum wa kuntum qawman mujrimiin. Iminkana waxaynu arkaynaa dhalikum biannakum waa sabab dhalikum kiinaaso cadaabka balaayadaa badanihi bisababi kawnikum yaqacu calaykum bisababi kawnikum, wuxuu idinku habsanayaa idinkaa waxaa noqoteen ittakhadtum aayaati illaahi huzwan waqaratkum alxayaatu dunyaa, waa diin la-aan, diin laga tago iyo adduunya laga daba dhaco aba labadaaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa mar oo la hadlayay wuxuu leeyahay mal faqra akhshaa calaykum, wallaahi mal faqra akhshaa calaykum walaakin akhshaa calaykum an tubsata lakum dunya aw an tubsata calaykum dunya fatatanaafasuu fiiha kamaa tanaafasa man kaana qablakum fatuhlikakum kama ahlakatum cala macna alxadiid. Wallaahi faqri iyo gaajo inay ummaddiina islaamka layso sida ragga qaarkood ka cabsanayo idinkama baqayo, laakiin inay iyada u gaalowdaan baan ka baqaya oo ku tartantaan oo isu dishaan oo kala riixataan oo taa ku waalataan oo ku diin seegtaan, dabeetana ummadii hore sidee u halaagtay idinkana idin halaagto. Waa wax aynu ka arki karayno waaqica dadka muslimiinta had walba. Marka labadaasa ilaahay uu ku haystaa diin la-aan iyo dunyo laga daba dhaco, dunyada oo insaanku ka daba dhaca waxa dhaba inay diinta ku seejinayso laabi labowla. Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, qofna ilaahay qalbigiisa ma yeelin laba qalbi, laba qalbiile ma jiro qaarkood haba sheegeene. Saa daraaddeed hadduu qofku adduunye u iyada u guntado madaxnimo iyo maal iyo manfac hadduu noqdo oo uga taga mabaadida, waayo arrimaha noocaas oo kale masaalixdaas wax fara badan bay seejiyaan mabaadidii insaanku u noolaayo xaqiijin lahaa. Ummadda marar badan bay taasi seejisaa, maslaxadda qofka, maslaxadda qabiilka, maslaxadda kooxda, maslaxadda dowladda, marar fara badan baa waxyaabahaas caalamul masaalix oo dee waqaratkumul xayaatu dunya aynu ku fasirayno marar badan bay seejisaa mabaadidii loo noolaa oo looga tanaasulaa liajli hadihi lmasaalix, masaalixdaa caalamku dee had iyo jeer waxyaabaa lagu wada socdee, laysugu xeeriyo, laysugu habrado, iyadoo xeerar iyo xuduudba ay leeyihiin bay masaalix daraaddeed uga gudbaan oo xuduuddooda iyo xeerarkooda ay u dhaafaan. Idan markaa qadiyadda nasku uu ka digayo diin la-aanta waxyaabaha keena waxaa ka mid a dunyo laga daba dhaco. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min amwaalikum waawlaadikum caduwa lakum faxdaruuhum inamaa amwaalukum waawlaadukum fitnatun, cadowgu ilaahay ku sheegay fitnana waa ku sheegay. Marka aad adduunyada aada u weydaarato
إنسانك وحي ونولا هدفكي ساها. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا إلهي آياتك سيال لقول ديال ديال إنها لويني مسلمين توحي إسلوا فقصين إلهي آياتك سيا كتابك سيا وحيك سيا لتعظيمي لويني قال بس يا أولي طبعا إن لويني ولقو ويني رومين تلا رومين براشا لا برانا كرامين تا يعيسي لو يالي كلاقا كلاقا مايو إيمان سيقل إيمان سنيين حلقيهن لغو قنعيو إذن هاتي هادين تامدو ديدا تلو حبال لغو ما دوين كرو وحبال لغو ما حكومي كرو وحبال لغو ما ييلي كرو وحبال لغا تيي كرا براشادو دالله ما باهنا استهزاء وهوزوان وكا إلهيكو إيدي سبحانه وتعالى نمانو ناري ونار تاكو شيل ميا وسنين تودو كبحيسو أي إلهيكو سوعل علينا يا حرير كدا أنيقي يدين كيدين كدا حيا وحا وهاوية معنو وحي قاسوها آيات قاسوها هل قاسا إيقين كل كيورانا استكبرتم بلغا عبره فاستكبرتم مين بكنا هزوان هزوان أسأل كيذا بنا ضروري حتى ما هددكو استكبارك إيه هزوي قاين أفك كشيغا لكن فعل كوالا أخريا سيدا الله أخريا هذلك سيدا هذلك اللورد قيستا فعل كان الله أخريا لمن كي يهودين كتاب كودي لها وحي والنبذوه وراء ظهوره دبر كي كتوره وتصالون حتى لما شيغين كتاب قران او دبر كيهود اي كتورانا waxaa la tilmaama tawrat tawrat kitabka tawrat way shaqli jireen waxa lagu shaqli jiray dahab iyo xariir iyo badhama dhalaalaya ayaa loo sameen jiray meela la suri jiray shelfisyada lagu habeyn jiray marnaba inay tuureen lama sheegin laakiin taasi waxa weeye muqaalkii haysashada macnaweeyan kolka loo eego waligood baa haysteene oo ha dhalaaliyana ha qurxiyeene tii qulubtoodii dhaqankooda toona mu qurxinay idan marka waxa uu sheegaya ficilkoodaas ficilkan kala diidaya tabakaturku wuxuu ahaa tabakatur macnawiya ayuu ahaa marka istikbaarkan iyo huzuwigani hadii ummadu waxay doonayaan baa sheegana aanu dhaqankooda ka muuqanin uu noqon karaya fal yawma la yukhrajuna minha wala hum yasta'tabun nar ta laga ma saaray maanta maalama iskuma jiraan maanta qiyaamaha nar laga saari maayakii ki calafsaday ee calafay u noqotay buu lahayd lagama soo baxayo labana canaananayo maxaa loo canaantaa dadka dee waxa loo canaantaa waxa la yiraahdo wamaa musiiun man caata cidda ku canaanatay xumaan may samaynine waa ha ka reeyo ha ka reeyaa laga doonayaa wamaa ha ka reeyaa laga rabaa kuwa waqtigii la canaananayo way soo dhaaftay iyagaaba abaal ku qaba in la canaanto dabeetana la fakiyo maya laba canaananayo gabagabadii waxay noqotay in badan la soo hadlo in badan dadka waxa loo sheegay gabagabadii waa tan falillahi alhamd ilahay baa mahadle rabbi samawati samooyinka isagu iska lahaa ee abuuray wa rabbi alard dhulkana isagu abuuray rabbiga wah rabbi alcaalamiin caalamiin toon rabbiga wah abuuray walahu alkibriyaa weynaan oo dhan buu ilahay iska leeyahay fi samawati walard caalamka sare samooyinka iyo kuwa hoose ee dhulkaba kibriyaa iyo weynaan buu leeyahay وهو العزيز كي أود بدن وي الحكيم حكمة بدن وحول با عيسي جيسي حكمة دي سوى إسلاسما ساسر قلب بقى قوائن وإلهي كوين هذا قال كحمان تي سأل قال لك صور رمي يدد كدين تلا دين لا وياش سي قلب بقى كوين هذا سيانو قلب بقى وسخوب لكن قلب بقى إلهي كوين هذا سبحانه وتعالى ميسان كي سي أود ديس إلهي ولي أود ولي تبارك وتعالى ayaa halka rabbi qulubta adoomaha uu ku diisaya halkaas ay ilaahay u leeyahay caalamka sabooyinka iyo dhulka iyo caalamiinta caalamiin waa jamac weey alxamdulillahi rabbil caalamiin caalamul barzakh wa caalamud dunya wa caalamul aakhira wa caalamul arham isku wada dar caalamuun haduu jiro isagaa rabbi waa rabbi macnihiisu waa maxay waanu abuuray waanu ilaashanayaa waanu arsaaqayaa waanu ku tasarufayaa waanu dilayaa waanu noolaynayaa yaa laga soo helayaa intaasi magan iyo marti u noqon kartaan dee walahu alkibriyaa fi samaawaati wal ard kibriyaaga cid kale ha ka dhageysan kaliya baa kibriyaa leh insaanku awood uu doonayaa haye shahaadu kibriyaa aanu lahayn qaato wuxuu arxadu ka jabi doonaa wa huwa alaziizu alhakiim ciisi iyo xikmad islaasimay isagu baa laga helaa waa awood xikmad hagaysu awooda insaanka waxa dhacday inay bilaa xikmad noqoto awooda insaanku waxaynu aragnaa inay kula kufaan meel aan meeshiiba ahayn dad aan awooda in la mariyaba ehelu ahayn bay mariyaan
awoodu meeshii ay lahayd ma maraya insaanku uu la gafaa ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa hagaysa cisigiisii awoodiisa sifaatkaasuu leeyahay markaa suuradda waxa ilaahay uu ku soo gabagabaynayaa si uu qofku u xaqiijin karo uluuhiyadiisii cibaadadiisii xaqa ilaahay in uu rubuubiyada qofka ilaahay ka dhaadhiciyo qalbigiisa ku dhisa rabbigaa haddii aad aragtay awoodahaasi kuwa mushaahado aad arkaysa haddii ay yihiin arrimaha kale lagaa doonayo xilka ku saarana xaqiiji ilaahaasi aad u gudanaysa waa cadaaladii aad samaynaysa aad u noolay الله سبحانه وتعالى أعلم يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعدب الألحان والآيات يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعدب الألحان والآيات يا